السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسود وهذا الكلام نقدر نسأله وإذا عدا عدك شعبك بنتنا وحنورنا إن نحرك نكون ريسانو ننسق كم ذا تشالية دا سومالي دا كسود جدا قبل كسنة سوماليا وحنورنا بل إن نكون ريسانو حاله بودن بي قبل كسنة قاسحان إن عامل كقاطمة بل إن ونقل سعودي سدا أي وحشران محمد كسود وو إذا عدا عدك شعبك SSC Radio marka ugu horeysa waxaan jecelnahay bal in aan su'aal ka weydiino ciidan la sheegay in ay dhawaan ka baxsadeen maamulka qaatuma oo ay u galeen dhinaca Soomaaliland bal arintaasi sidee u dhacday bismillaahir rahmaanir rahiim ahmed waa mahadsantahay chaaniskan adisiisay inaan ku cabiro man xukas iyo wixii ka jiray arinta gobolada Sool sanagii ayna khaasatan gobolka Sanaag marka hore waxaan rabaa inaan halka ka salaamo dhamaan qurba joogta ama jaaliyada iyo dhamaan dadka jooga gudaha oo reer Khaatumo hadaan soo noqdo su'aashaadii weydiisay oo ahayd waxyaabaha arinta ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag khaasatan degmada Fuqufuliye marka ugu horeysa waxaan is leeyahay arintan waxa sabab u ah dhowr arrimood oo isbiirbiirsaday waxaan leeyahay waxa koow ka ah xoga waxa jira habacsanaan siyaasadda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo oo aan magaranaysa hawlo badan oo la rabay markii maamulka la dhisay in la qabto aysan suura gelin tusaale ahaan in maamulka lagu fidiyo degmooyinka oo mataqaana la sameeyo ciidan awood leh oo mataqaana la socda ama kor kala socda ama difaacadii qadiyadii iyo ujeedkii loo abuuray maamulka waxa kale oo jirta qodobka labaad nidaam niman iyana waxa jiray dilaaliin ah oo had iyo jeer iyo ku hawlanaa inay mataqaana shacabka la furfuraan oo ay ka dhinaca iyo Soomaaliland ay dilaaliin u ah ta saddexaad waxa jiray iyana waxa jiray kambaniyo iyana raba inay shidaal iyo wax ka qodaan Soomaaliland oo mataqaana raba doonaya inay dhaqaale halka magaranaysa ka sameeyaan oo iyo kuna dhaqaal badan ku bixinaya inay arkaan meeshaas gobolka Sanaag ama gobolada Sool Sanaag ayay oo maamulka Khaatumo in ay arkaan nabadgelyo ka jirta oo ay la isku halleyn karo hadaan u soo noqdo qodobka koowaad abacsanaan taasi waxay sababtay in meeshii fadqalalo badan iyo niman badan oo dilaaliinihii ay soo farageliyaan oo mataqaana dadkii la kala furfuro waxaa jiray dhowr nin oo kamida beesha oo iyagu had iyo jeer ku hawlanaa arrimaha noocaas oo kale ah oo iyagu dee aan ahayn niman Khaatumeysan laakiin dee uun ujeedkoodu ahaa inay dhaqaale ku helaan iyo maamulkii Khaatumo laftarkiisii oo ka gaabiyey inuu mataqaanaa waxyaabihii loo igmaday howlo badan oo la rabay in la qabto aan la qaban bal marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan su'aal ka weydiiyo xagga siyaasad ahaan ninka ka dambeeyay arintii ka dhacday oo dad la sheegay reer miyiga oo deegaanka in la soo ururiyay kadibna lagu tilmaamay inay ka tirsan yihiin maamulka Khaatumo siyaasad ahaan yaa ka dambeeyay arintaas Ahmed waxa lagu sheegay xildhibaan la sameeyay gudaha waxa lagu sheegay dhowr nin oo uu kamid yahay nin la yiraahdo Waraabe Urbeyto oo isagu ahaa nin ganacsada ah markii anigu aan ogaa ugu dambeysay xoogaa adigu aadna isugu taxalin jiray inuu mataqaana siyaasadda ka qayb galo ama budlaan haato ama Khaatumo xilligii waa joogay uu waxa kale oo la sheegay dhowr nin oo kale oo iyaguna uu kamid yahay nin Ali Baashi oo isaguna ah qolyaha siyaasadda hadda ku soo musallafay wareeray arrimaha xagga koonfurta oo soo laabtay dankan iyo Soomaaliland hadda soo noqday dhowr nin oo kale oo iyaguna waa la sheegay marka uu kulli waxa jiray nin ninkan wasiirka madaxtooyada Soomaaliland xirsigaabna yaado kulli connection noocaas oo ay la xiriireen oo mataqaana iyagu ay set up gareeyeen macnaha ma ay si diyaariyeen in dadka reer miyiga oo magaranaysa xoolo dhaqatada iyo niman dhalinyaro ah oo magaranaysa aan wax dhaqaale ah ka helin dhinacaan maamulka Khaatumo in oo dhalinyaro la isu urursado oo magaranaysa laga dhigo la buunbuuniyo si mataqaana ra'yiga caamka iyo hay'adahan hadaan sheegay oo shidaalka rabay inay Soomaaliland ka qotaan in mataqaana lagu sabo oo la yiraahdo waxa weeye dadkii waa ay qaateen maamulkii Soomaaliland oo magaranaysa
واي كمديين مقر ان وسيده ان اوغنahay ان maamulka qaatumo deganada oo ay ama deganada gobolka Sanaag aan iraade waxa ka socday dagaalo u dhaxeeyay dadka deganka oo markaa ayuu garabsanay maamulka qaatumo iyo maxaa ku raada Soomaaliland qaar kamida dadkan la sheegay inay dhinaca Soomaaliland ku biireen waxay ahayd ciidamadii ka soo horjeeday deganka joogay بل عادقو ما داما قبل كسو جيدي قاسا حان محا تسببي باد لي اضحي داد مركي هوري كسو جيدي لنعا قاتمو ناما إناي مركي دنبا سياسة سومالا موحو دحي جيل بيادا ميش ديگن ودباتا باجرتا وحان لي ديه كلا مايا مجرين ديب وين او مثلا لديه كرو تي وحوكيني كراين لكلا بربران كفرفرتو قبائل كدحديسة لكن waxa leeyahay waxa jiray xooga habacsanaan ah sida markii hore ku sheegay oo dhinaca maamulka qaatuma oo aan mataqana sidii la rabay aan u taabagelin hawlihii mataqana loo igmaday oo ahaa in dhulka maamulka la baahiyo oo dhulka la gaarsiyo magaranaysa maamulka in wala socota Soomaaliya ciidan waxa uu ahaa nimanka dhalinyaro dhalinyaraduna waa taqaan hadii jeer waa wax lagu hayo waa dhaqaale mataqana marka niman dhalinyaro ah oo aan isleeyahay aan mataqaana maskax fiican iyo qorshe ay ku galeen meesha aysan jirin laakiin aan ka mid ahayn ciidan la dhihi karo di qaatumay ahaayeen maahay laakiin waxay ahaayeen dad deegaanka oo kasoo jeeda deegaanka warunta laakiin de wax lagu niyad jabin karo dadka la dhihi karo wax weyn oo isbedel weyn weeye oo magaranaysa iyo laftarkoodu way ogyihiin dabcan xiriirkan la sameynay iyo mataqaana way ogyihiin sistamka iyo xaaladda la socda laakiin waxaan moodaa هذا حسوسته نكي قالت كه مركل وريسني وحلوي دي سؤال ما حد كبدلتين مثلا وحيات حسيتين أو ما مركي خطوة دي وحون كه الله وحي أحيد سؤال شيء سوق سوق قوي لقالة يوم قلنا سوا حيري سكستان وشي توصل وشي أنا دري دي وحيري دعيدا كيف هذا قال الله حلي مركل راح يكتب سيسا دد وهم قلنا سا إن باهي وهم قلنا سا aan wax qadiyada iyo nidaam ama tala ama system ama meesha ku tagineen niman xogaa adigu is urursaday oo group ah oo madaxna dilaaliin iyo niman dhalinyaro ah oo is meesha ugu tagay iyo dad reer miyoola soo aruriyay in oo de camerada lagu boobay inta qabno caasayn in dadkaas sidii meesha la sheegay waxa la damcay baa lagu yiri in loo kaxiyo maxariye kale ama hubkii laga la wareego maxaa waran uga sheegi kartaa arinta socod ka horaysa والله Soomaaliland waxa la sheegay inay arintaas soo bandhigeen oo ay qorsheeyeen ba marka laakiin lacagii iyo waxyaabihii marka lagu heshiyay qodraasidii beenta ayaa meesha lagu hawshay waxa lagu socodsiinayo la rabay kaamarada oo inay meesha ku dhacdo aan wax badan ba isbeka bedelay oo xiriir aan la sameeyney waxaan la sheegay in wax badan isbedeleen oo u jiro magaranaysa isbedel ku yimi wixii heshiisyad u ahaayeen iyo magaranaysa taasna waxa sabab waa kulli in saad sheegtay waxay doonayaan inay xagga iyo Mandera iyo meelaha inay u raraan nimanka maleeshida ujeedadu waxay ahayd ciidankan in la burburiyo oo aysan threat ku noqonin Soomaaliland marka iyaga laftarkoodu hadii hubka laga dhigo waxay la socdaan baan filayaa ninka la oran jiray kiise oo dhinacan walwal joogi jiray oo ahaa nin adigu markaa aad qiimo ku leh bulshada inkastoo de markii dambe uu ka leexday hadafkii qorshihii markaa hubkiisii markuu la galay Soomaaliland la socota hubkii waa laga qaaday isagii oo musallafa wuxuu ku soo noqday warwar tuuladii uu markii hore isagoo dinin libaaxa ka tagay magaranaysa marka iyo laftarkoodu way ku baraarugsan yihiin arinta noocaas ah marka de waa uun nin ujeedale iyo nin ujeedale marka waa hadba ninkii xarfad badiyo unbay de tiisa noqonaysa aan hadda maxaa tala oo adiga fikir ahaantaada aad oran lahayd dadka gobolada qaatumo aad bay u kala baxsan tahay siyaasadda markii hore Soomaaliland iyo Puntland isku dhaceeyay waxaa ka dambeeyay dawladda federaalka hadda waxa loo soo yeeyay oo maamulka qaatumo uu aqoonsatay kama maamul ahaan ma jirto marka maxaad adigu aad kula tan lahayd bulsho ahaan dadka reer qaatumo inay maanta sameeyaan horta waxa ugu muhiimsan oo umadii ay ku dhiiqsanaan kartay waa midnimo waxa ugu muhiimsan umadii ku dhiiqsanaan kartay waa midnimo midnimo hadan la helin deenimo lama meel baad ku cunaya dabcan qolaysu ma laabana aadnay iyo kobole bulla baan joogayna iyo kuwa meel kale u socotay
كل ننمي شو آدي دي شرف بلهان ماي مركا وحا عن كل تلينيا شعبك قدو إيه دي بدبا إن بدني مادو آي تاي قيمها قوين أو برش أي آلان كرتو أو هرمركو قاري كرتو حتان بدني مال لهلين دي وحبت شري مايا ننا ميش وحا أرادين يهلي مايا كان لوغ عن هادين أي أسمال لان للي يسوغل أو إباو إساقل فتركيسو كيل ما يسمال الآن مع وحى أودوني. سوف تعد نمن كان لوير يو هذا الكلام الله سميني دقارة على الصين يو وحى لو الصين يو أنت خاتم يشرتوي خاتم هذي مش كبحضه دي وحى نغني هذا الشعب أو معنا بدن الحين أو نعيدنا وحوي الدين نعيدنا وحكي دقي السنين كم بود لان شو جا وحقيمة كل أي هاي أنت خاتم أي تقول له هاي أو دقارة هار الصين يو حارن تاد هيل ميو. سوف تدي مشي وحوي وحى دقارة لو قصي يا مشرن مركا قليها عن كله أو حاوي يجونا إن عن بدنا هينا يجوا لحد قرعة يوحل عن كل تن لا يقدرمان إن دتك هدف مدي سنقاتان أو ما ملك خات ما لقوا فرع ضيقو هدي حتى ما ملك نمين كشرة دليل بدن بوليها إلا بدله كوا لفتر كوا ما ملك روسيا هي إن أيسن قلاص يفيدنا يسدي حقلة توسيو كله إن أيسن نقولينه إن يجونا أي سيان شانس إن هدي قف كله وإيمان يمشي وحقبان كراي inay chaanis siyaan lana waxa la siiyay sanad iyo lix bilood waxay ku qaban waayeen waqti kale hadii loogu daro ay believe inaysan waxba ku qaban karin marka waxan inkastoo deewa iska wax dabiici ah afrikaanka ama binaadanka waa siisaba marka la yiraahdo hadii la yado hal lagu daro xitaa waxa oranayaan ay dhameystaan waxba qaban hadan waxaan hanan lagu daro marka de waqtigu ma dadka ka lumayay mooy ما يشريسه واح معنا هو رمر أي سمينس مركان حكول تلين ليه أو كولات تلين ليه شعب غير خاتمونا إنا مركان مدني مدو أي أركان قيمة هاي لا هاي ولا ميدو بو هدي مركا شركة ترح لقبته أو وحكة سبحانه إن لقو قنعه أو عوي إن قفل بتشانس لسي قف كي وحسكو هاي أي وحكة من كراي إنه هالكاتجو وحي ومتقنا إن خلاص كي هري أو دعينا لصحه dhinac maamulka qaatuma ahaan su'aashu ugu dambeysan jecel inaan ku weydiiyo waxa weeye iyagana maamul ahaanta maxaad kula talin lahayd dadka badankii waxay ku dhaliilaan maamulku inuu san deegaanada waxba ka qaban xagga ay noqoto xoreynta maamul sameynta deegaanada sida degmooyinka iyo in loo sameeyo canshuuraha in la qaado ila maamulka balaamiga dheer ee control uu yaalo si ay canshuurta u qaataan maxaad maamul ahaan oo dadku ay aaminsan yihiin maanta waxyaalo badan oo dhaliil inay leeyihiin aad ku oran lahayd arinta maamulka maamulku tacsaad u sheegtay dhaliil badan bulay aan noqoto qolada saddexda madaxweyne ama qolada administration gudaha ka wada ama aan noqoto qolada laftarkeedu banaanka hawsha ka wado coordinate committee-ga ama G11 ku adu waxa weeye waxa jira dhaliil badan oo labada dhinac marka hadan ka hormaro tan qolada gudaha joogta waxyaab badan sanad uu sheegay maamulka in la baahiyay ahayd oo la gaarsiiyo waxay ahayd in ciidan iyo la abuuro waxay ahayd in dhaqaale la abuuro dhulka gudihiisa lana kuma tiirsanaan karaan dhaqaalaha xoogaaga oo dadku ay kasoo dirayaan dibadaha waxay ahayd waxyaaba badan in la qabto oo ay ku guuldareysteen waxaan leeyahay waqtigiina waa qaadateen waad ku mahadsantihiin waxaad qabateen haddii laydinku mar labaad laydin doortana waa hawsha halkaa ka sii wada haddii laydin dooran waayna aysu burbur iyo in dadka ay yani dib hor leh horseedinina qoliyahan dibadda G11 kana waxaan kula talin lahaa waxa la yiri nimankii odayaasha ahaa hawl fara badan oo siyaasadii arrimaha dibadda waad ka soo shaqeyseen shaqo badan baa qabateen haddana dadku galdololay fiiriyaan meelo badan ba wax ka fiirinayaan sharaxaadii ay soo sharaxdeen xilalkii dalada federaalka waxay keeneen arrimo badan oo qaatumo mataqaana markii yani dad badan wax ma garada jira oo aan meelaha aan aad siyaasadda dhug u lahayn marka haddii khalad uu jiray aad gasheen markii hore oo ay ahayd dadku in loo jiheeyo in xornimo iyo midnimo iyo system laga abuuro gudihii oo aad arrintii ku koobteen siyaasadda arrimaha dibadda uun xagga in laga wado bal hadda aan xoogga saara inaad soo jeensataan wixii dhabtaha oo lama hore waa cawis jiilaal haddaan xornimo la helin oo waddankii uusan xor noqon waxa aada sheeganaysaan iyo sistemka aad waxu rabtaan uma soconayo nina meel gaari maayo haddii aan la helin waxaan filayaa markii ugu dambeysay oo aad tageen Nairobi
حالد كنت هذا ولا سو حالي حالد وحياة هذا ديدا نقولين ديدد موقضة أردو قد هايستطاع ينايدا متقانا يعني سيدا عدو حرفتان ايدو حو هلينينا أهن آدي آدي آدو معد سنتحي نكاس وحو أخا محمد ويسوغو نوغو رمي حالدها دقائنك قبلك سناك يما قاطمة ورمي إذا عدا SSC ريلي وحدك شعبك انتا نكو كل مدونة برنامج عينك نوكرا وانيقو أحمد لاري وحاني ذيكا تقي ناس إذا سيو نبت قليو